waxa maanta magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland lagaga dhawaaqay urur siyaasadeed cusub oo loo bixiyay hilaac. Madasha urur siyaasadeedkani lagaga dhawaaqay oo ahayd Misi Heer Sare loo soo agaasimay ayaa waxa ka soo qayb galay siyaasiyiin xildhibaano qaar ka mid ah mas'uuliyiinta urur siyaasadeedii hore lagaga dhawaaqay dalka, dhalinyaro iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Waxaana halkaasi hadalla kala duwan ka soo jeediyey xildhibaano, siyaasiyiin iyo qaar ka mid ah hoggaanka sarsare ee urur siyaasadeedkani hilaac. Ilaa alaanka maanu fahmin, maskaxdayadii bay ka badatay waxyaabaanu habeen iyo maalin ugu soo noqnoqda weeye. Markaa waxaanu kulanka rajo aanu qabnaa, kulan Professor Axmed marar badan aanu arrimaha ka sheekaysanay, kulan hadhow baa laynoo sheegaya programka, waanu ka dhex aragnay inahaasoo dhan. Urur siyaasadeedkan uu hormuudka nagu yahay Professor Samatar, aanu qaadanno dariiq adag. Runtii dariiqa aanu qaadannay ee aanu jeexaynaa waa dariiqa iminka Jamhuuriyadda Soomaaliland aan ka arkayo in kuwa inoo jira aanay waqti xaadirkan haynin. Dariiqaasi waa adag yahay, dariiqa jacaylka ku dhisani waa adag yahay hawlihiisu, balse midhihiisa ayaa macaan. Siyaasadeedkani laba mid ayuu caan ku noqon doonaa insha allahu, ilaahayna ka rajaynaynaa. Waa midnimada ummadda Soomaaliyeed ee kala deegaanka ah bari iyo galbeed ka soo jeeda gudaha Soomaaliland oo aad mooday inay aad uga raashay kala qoqobka oo ay midnimada u raacsan tahay waxtar la-aantu. Rasoorku waxaan qabaa inuu yahay difaaca ugu adag qaranka reer Soomaaliland ee difaaca qadiida Soomaaliland waqtigan aynu ku noolnahay. Waxa uu ku difaacaa oo uu ku iibiyaa qadiida Soomaaliland badan baynu dhegaysanay. Cilmi cilmiyaysan, aqoon xirfada ku dheehan tahay, caqli fara badan, geesimo badan iyo ku dhac badan buu ku difaacaa. Waxaan jeclaan lahaa in ay maanta abaalgudu noqoto difaaca iyo iibintaa uu Soomaaliland ku jiray, inuga abaalgudno inuu noqdo xisbigan uu hogaaminaya, xisbiga soo baxa. Idinkoo salka u fadhiya ha isku dayina orodaan, idinkoo mugdi dhex taagan oo goob madow dhex taagan ha isku dayina inaad naftiina u sheegtaan inay iftiin iyo ilays iyo cadceedii nahayso. Middaas ha iga leeyahay. Raggu ururadu hay sarkaare ha laysu daayo, tartanka ha ku kala haraa. Sidaa hore u sheegay, dadka ayaa dooranaya cidday u arkaan in ay anfacayso. Maantana dadkeennu khabiir khibrad bay leeyihin, 20 sannadood oo khibrad ah bay leeyihin. Way garanayaan maanta macnaha asxaabta looga jeedo. Asxaabta waxaa loo abuurtay oo loo sameeyey oo Soomaaliland asxaabta u samaysatay in lagaga baxo qabiilka iyo qabyaaladda. Soomaaliland cid ummadda ka yimisaan u baahanna. Haddaan reeablan lahayn weli waan faanaynaa, waan iibin karnaa. rajadii Soomaaliland ee siyaasadeed. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladda tan quruxda badan ee ay ka muuqato agaasinka wanaagsan iyo bilicda wanaagsan oo aad mooddo inay nooc maawxuun kaga duwan tahay kuwii hore ee aan hore uga qayb geli jiray. Waxbaa sidaan odhanaya inay runtii ka duwan tahay. Axmed Ismaaciil Samatar waa anigaa ka warramay, waa nin ku mudan inuu qarankan hoggaamiyo, waa ragga qurxinaya siyaasadda maanta Soomaaliland. Isaga iyo Cabdirasaaq Cataash iyo Xagle Toosi iyo raggaasoo dhammi siyaasaddeennu way qurxinayaan. Siyaasaddeennu waynu u baahannahay qaran la wada leeyahay. Aragtiyaasi waa aragti rumobeena aan ahayn oo aan laga warwareegay. Waxaan leeyahay ku soo ururinayaa Axmed Ismaaciil Samatar, waan bogaadinayaa. Waxaan leeyahay Axmed, halkaa ka wad dadaalka heer hilaac oo dhanna waan hambalyeynayaa. Ragga kale urur siyaasadeed oo furtayna waan bogaadinayaa. Waxaan leeyahay waynu u baahannahay urura siyaasadeed oo badan iyo hoggaamiyaal badan si aynu u kala doorano, si aynu dookh badan u yeelanno. Hoos walba hadal leh, halkan maanta waxaynu u fadhinaa inaynu una ducayno, soona dhowayno, una hadallo
inaynu rabno inuu siyaasadeed ka hilaa usoo baxo biidnillaahi tacaala. Waxa ugu dambeyntii madasha ka hadlay guddoomiyaha ururka siyaasadeedkana cusub ee hilaa Professor Ahmed Ismaaciil Samatar, isagoona ka warbixiyey ujeedooyinka uu aasaasay ururka siyaasadeedkana cusub iyo waxa uu kaga duwan yahay ururka siyaasadeedadii hore loogu dhawaaqay. Daahfurkan ururkii hilaa كلمة هلاع واتقانان هرنا وان سودينا إنا معنينا إما كنا وان كوير علين هلاع دي وحوهي مركا دنك اكتواي الالكتريسيتي يا ودي إلهي وندي أو سمينك إنوكو ما سمينك نتاسوك ربنا بس لكن هلاع عاسي دي وحو كينيا نور إليس أيو كينيا لكن وحا قاليه ماها إليسك وحا قاليه وحوهي هلاعو مش حرد أو ولا نور كيه وح كدم بيا وح ويا أنكد وولي جاء أركيميس مال هلاع أنت وكذا عاي أنا أنكد كوحي جن أركيميس هلاع أنا هذه الجر أنكد ككهر عين ده أنكد كنا ما هون قرير كا يدي قوة إلى هيا الدنيا صدى هوضو لكن وح نوش شيء يا إن السور تجلي كرتوا يصوص عن كرتوا ضرورة إسكوي مادة وهودنا أي كنتو وضرورها سمركا أي روب يا رحمة دي إلهي أي كنا طه دي اللي هلنا دي نورشي revival of life نورشي أي دي بصور نقص دي حولها تي بين آدم كو حصورنا أي دي بصور نقص ورقا وحنا نوخي نلاتا هاي أدانو نهاي تذكير هاي لا إنو هلا عانو قلنا أنكد أنو كنا ضروره أي سايس كو صوران أفا أي كو حكتو دي تنا روب أن كنا أي كل جين حاجة سيارة روب كاسنا أو النقدون مدو وحكا قبطة أرمها أن دين سو الشيقين هاي ستا مدو وحكا قبطة خلقا كقياس قات وحكا قبطة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة واسيلا. ومحمد أحمد عبد الله محمد حذيفي تلفزيون كسي بي اي هرقيساء.